kusoo dhawaada kusoo dhawaada kusoo dhawaada bootaan kanaal yag yaa waxgaradaho guntaada salaamu calaykum waa fanaanadii weyneyd oo magool baan inii daaray waa kaas yaa waxgaradoo hadaliga guntada maasha allah tabaarak soo dhawaada qofkay maalin u tahay qofkay habeen u tahay qofkay subax u tahay qofkay galab u tahay dhammaantiin waa ini salaamayaa salaanka bacdi caawo waxaan inii wada akhbaar yar maalinkii shalay ahaa oo maan shaqaynaynin wiigii 3 beri keliya hadda ka shaqeeya maadaama corona jiro marka waxaa jirtay gabar markaan caafimaadka wada baranaynay ayadoo ka wada shaqaynayna ayay waxay samayn jirtay maasha allah wadankan waa wadan horumaray marka waxay samaynaysa iyadoo muxuu ahayd shaqaynaysa ayay waxay dhigan jirtay iskoolka qaybta waxay baratay marka maxaa la yiraahdaa masaajka dadka la masaajeeyo gabadhu marka waa Latin American oo isku fiican marmar baan buskud iyo waxaan u geeyaa burbur iyo wax meelaha ka sameeyaan u geeyaa markaasay shalayta ii yeertay marka dadkuna had banaanadan ku kulannaa makhaayad iyo inta badan saas looma geli karo laakiin carradu waa iska furfuran tahay Sweden magaalada Stockholm waxaa dhacday markaasay ii sheekaysay waxay tiri Sacdiye waxaan ku weydiiyay horta Soomaalidiina dad firfircoon baa tihiin adaan ku arkay hebla kalaan arkay maasha allah dad fiicanaatiin oo khatara laakiin waxa weeye bitiri hal waxaan kuu sheegayaa halka waxaan kuu sheegayaa waxay tahay tiri gabdhaha ii yimaaday tiri maasha allah gabdhaha marka waxay tiri starka barfuun baa kasoo urahaya waana gabdho qurxoon bay tiri dhar aad u qurux badan bay wataan intooda badan kuwana waxay tiri aad bayba clean u yihiin oo aad bay u carfaan oo maasha allah oo u soo carfahayaan barfuunada khafiifka ah oo wadamadan Yurubta laga marsado ilaa dadkan inta badan xasaasiyay qabaan iyo allergy waxyaalahaas iska qabaan marka xasaasiyada allergy waa isku mid marka waxay tiri gabdhaha ii yimid gabdhii marka ii yimaadeen waxay tiri waa masaajeynayay marka waxay ogtiin gabdhaha qofka dharka dhanaa laga wada dhigahayaa ilaahay xigmadiis qofka markaad wada sheekaysatiin oo si fiican aad u sheekaysatiin ilaa xad dadku waxbay isku sheegaan marka waxay igu tiri gabdha badanaa waxaan ku arkay tiri dhabarkooda aad moodiday tiri waxa diilima leh inay ku yaaliin markaasaan waxaan idhi hadda amaan nimanka iyo dileen ilaa dadka ilaahay abuurta qofba siba u hadlaa moogta aniga inta badan waxa waaye marka gabadha wax laga sheego waxaan idhi allama ninkaa ku sameeyey ninma meesha bugtaa isagay balbashaa baa layiri marka mayay tiri gabdhaha nabarra maahan bay tiri marka waxaan fahmay inayna dhabarka dad badan waxa waaye hadda magaala laga wada yimid qaarna waxa waaye dadka tuulooyin bay ka yimaadeen qaar baadiyay ka yimaadeen qaar mar dhexay magaalo soo galeen waxaa laga yaabaa saabuuntii maristayd kaliya inay iskaga qubaysanayeen marka la islama yaabo ninba adduunka meel buu ka bilaabaa hawsha waxayna ku xiran tahay dadka sidii dad ama reer magaala ama ehel ugu yihiin ama qaraabo ula yihiin ama ay u heli jireen muxuu ahayd alaabta qubayska iyo waxyaalahaas marka waxba lalama yaabo wax kasta waa iska dhacaan marka waxay tiri gabdhahaas ma information u sheegtid maadaama aad youtube ana maxaa iigu saari weydiyay ama subscribe-ka aynu kaasay tiri maba ogeyne heblaa ii sheegtay markaasay tiri u sheeg gabdhaha ay gabdhaha waxaan gabdho adduunka dhan bay joogaane adduunka dhan hadday wada joogaan bay tiri gidi wax ma wadan fahansana waayahay hadda marka waxa waaye waxaa dhacday haddii ilaahay idmo waxaa ini tusaaya horta haddii ilaahay idmo marka kow horta geedkan ma ujeedin liin baa ku jirta liin ma ujeedin liintaas taas waa liin dhanaan taas intii kan aad marsan lahayd kan ka sar cudurro xunxun baa laga qaadaa haddaan daroontaan dhahnaa cudurro xunxun baa laga qaadaa sida hadda dadka muxuu ahayd wax baaray inkastoo wax waay sigaarkaba waa aragteen dhimashaa ku qoran haddana waa la cabaaya marka wax kastaba adduunka hadda bisinisuu noqday kan marka khatartiisuu leeyahay anigana xataa waa marsan jire hadda dhow baan iska dhaafay dhowr sano ujeediin liintaasaa la marsadaa waxay kuu noqonaysaa
hal wiig xataa wax shiira ma arkaysa waa liin dhanaantaas ama noocyadeeda kala duduwanaa marsanaysaa taas waa taas waxaad kaloo samayn kartaa bikin borderka ama maxaa la dhahaa bog vulvarka ma karee xoogaa yar baa mintaa qasatid baa meelaha kilkilaha iyo meelaha yuumiska meelaha qarqarsoon oo dhan baa iska marinaysaa bal markaasna is arka haddii ilaahay idmo waxa dhaca waxaa kuu haray walaalayaal kan se uma jeediin waa taqaanin gabdho badan baa haysta raalli ahaada waa labadaa buraash kan ma ujeediin waa dhabarkaad marinaysiin gabdho badan baa haysta raalli iga ahaada inaa maxaydin tuso dad badan baa haysto dhahay waxaas maxay naga tusaysaa laakiin waddankan markii dadka iyaga ama dad muxuu ahaayada la kulmaan ama umulinahayaan ama ay baarahayaan waxyaalo badan baa jira wax kastana muxuu ahayd in banaanka la keeno kuma fiicna laakiin annaka wax isku sheegnaa fiican kan dhabarkaad ku xoqonaysaa kanaa kuu soo haray u eg muxuu ahaayad afka toofaarka habeenkii baad waxaad ku marsanaysaa saliidda haddaad gabar xaasa tahay waxaad samaynaysaa inta odagu kaa maqan yahay saliidda marsanaysaa korkaaga olyo liivada oo midda agtaa fiican oo asligaa muluq baa isku siinaysaa hadhowna waad ka qubaysanaysaa tan ma jeedaa meel kasta gacanta intayna kuu gaarin oo dhan kanaa kuu daliigaysaa dhabarkaa laga hadlay waa dhabarka waxaa lagu arkay gabdhaha arrimahooda kanna waa taqaaniin maasha allah isagoo gacanana wuu jiraa gacanta marka waa ogtihiin wejiga iyo midka meelaha qaarkood lagu dhaqo wejiga laguma dhaqdo ma fahanteen meelaha ilaahay subxaana watacaala noo asturay oo aan muuqan midka lagu dhaqo wejiga laguma dhaqo kan kilkilaha iyo meelaha maxadeed naasaha hoostooda iyo meelahan hareeraha bowdada iyo waxaas laakiin ha ku dhaqanina meelahaas ilaahay subxaana watacaala noo qariyey gacanta baad qaadanaysiin gacan baa la gashadaa marka walaalayaal waa kaasaan inii sheegahayaa haddii ilaahay subxaana watacaala uu idmo waa kaas midka korka caadiga la marsado kana waa kii saliidda lagu marsanayey kana waa kii dhabarka lagu xaqanahayey fahanteen tanna waa tii kilkisha walaalayaal ilaahay horta xaasid nagama dhigo wiil baa wuxuu yidhahda xaasadun idaa xasada soo gala youtubeka ii saara xaasada idaa xasada waa kanaa liintana saa rabtiina u marsanaysiin iyo geedka kalena ha iloobinina waana arkaysiin intaad in yar qastiin baad jag isku siinaysiin marka odagu inuu ku maqan yahay taan oday lahayna maasha allah tabaar way ku seexanaysaa subaxii bay ka qubaysanaysaa laakiin hadda gabadhii xaasa mas-uuliyad baa ilaahay saaray waxa weeye inta odagu ka maqan yahay waxaas is saaraysaa oo muluq isku siinaysaa kabacdina intuu una u imaanin ama intuu yimaadaba cashadii uu cuncunayo isdiyaarinayso ayay muxuu ahayd marsanaysaa haddii ilaahay idmo bay ka qubaysanaysaa marka taas waa taas maxaa inii haray walaalayaal aan rabaa inaa ini tuso geedkan ma ujeediin ubaxaa meesha ka muuqda ubaxaas meesha ka muuqda soo ma jeediin walaalayaal waxaa la yidhaahdaa muur baa la yidhaahdaa ayeeyay dhahan waddankan hadda waxaa la yidhi guryaha ha la dhigto habeenkii waxaa laga helayaa baa la yidhi maxaa la yidhahdaa caafimaad aad u fiican dadku waxay dhahaan habeenkii lama dhigto ubaxyada muxuu ahaayad guriga laakiin kan hadda si fiican baan usoo ogaanayaa waxa weeye habeenkaa la dhigtaa la yiri guriga caafimaad fiican baa laga helaa waxaad ogtihiin hadda in cudurro iska jirjiraan laakiin qofkii madhaatiisu gashaa ku baxaaya ilaahay subxaana watacaala qof walbaba xaaladiisa og marka geedkaasna waa inii sheegahayaa muur baa la yiraahdaa ayeeyaa la dhahaa muur waddankan marka waa kaas guryaha qolka jiifka qofkii heli karaa 2 xabo ha dhigto ama 3 xabo waana inii soo sheegi doonaa waxyaalo badan baa jira annaka aan u qabno maxayda caafimaad laakiin caafimaadan ahayn waxyaalo qaar baan xataa meel laysku soo dhaweynin mid waxaa ku jira sun ah oo dadka maqada qaarkood ay dadka saladka ugu dalaan oo lagu dhinto baa jira laakiin ubax anaku aanu naqaano waxa fiican wadamadan maadaama aan nimid horta diinka baran mayno laakiin waxyaalo badan oo laga bartaa jira oo horumar ah sida maxayda dhirtaad ka baranaysaa sida wax loo tallaalaad ka baranaysaa dagaal hadduu dhaco aduurka loo cararo geedka sunta iyo geedka xataa la cuni karo xataa la ruugi karo ilaa geed haddaa ruugtid waxaa jira uu kasoo baxaayo maxaa la dhahaa nafaqo geeda waxaa jira maxamed markaan xataa ada taaban karin geeda waxaa jira la harsan karo marka walaalayaal wadamada waxa laga faa'iido aqoontuna hadda waxay ogtihiin inaysan ku xirnayn da inaysan ku xirnayn oo waxa weeye waa muxuu ahayd age is numbers awal bay gabar maraykan u tiri
nin ka weyn oo 70 jira guursatay sidaan sheekada ku maqlay ama joornaalkaas ma aqrin oday waxa la aabaheed secretary uu ahaa xisaabiye uu ahaa 70 jir ayay guursatay markaasaa lii maxaa kugu kalifay odagaan aad inta da'daa la eg markaasay tiri age is number marka waxa weeye iyaduna 19 sano jirtay sababtoo aabaheedoo ka sheekaynaya arki jirtay muxuu ahaday waa nin aamina waa nin saasa imaxado warqadaha si fiican buu u kiib gareeyaa wax kastaba marka waa taasaa inii sheegaya marka wax barta iskoolka ha la iska dhigto aqoonta ha la iska saa'idsado nin walba wuxuu baran karaa ha barto qofkii jaanis haysta inuu iskuulkiisa ka haran siiba diinta islaamka qofku hadduuna diin baran uuna diinta una wax ka aqoonin waa bukran suman cuman waa qof dhagala oo indhala fahanteen oo maskaxdu xiran tahay marka walaalayaal diinta ha lagu dadaalo xataa qofkii markaas muxuu ahaday intaad hikaada iyo qofkaana ma aqoonin intuu baranayo xataa ha dhagaysto wacdiga ha la badsado insha allah bilkariin hadda wadaado badan baa soo baxay inkastoo inta badan aysan dalka ka hadlin ee markii wax yaro oo shaqaaqa gabdhaha ama ay hadlaan ay ayaga dhan haw soo wada dhahaan sidii hadda maalin dhaweyd oo kale labadii gabdhood oo xamar lilaha waa ku kaftameen oo nimanku aad uga hadleen inkastoo ayna fiicneen waxyaalaha muxuu ahaye faaxushka oo foosha xun in ama lagu kaftamo ama baraha bulshada lasoo dhigo ama maxaa waxaasoo kale in lagu ciyaarana ma fiicna sababtoo ah dad badanoo waxaa iska jira iska maangaaba suhufaa dad badanoo waxaa jira iska aqli gaaba oo hayiraaca marka waxaasoo kalena in muxuu ahayd meelaha la keenaa ma fiicna laakiin waxaas way iska jireen dad badan dadkii reer xamarkana dadkii oo xamra ama joogi jiray ama kusoo koray ama ayagoo dhalinyaraa yimid ama ayagoo dhowr iyo 10 jira ama even xataa ayagoo 20 jiraa yimid oo magaalada dhex galay ama iskuul ka dhigtay ama ka shaqeeyay waxyaalo badan bay ogyihiin waxaana ogaatiin dadka isbitaalada ka shaqeeya iyo dadka maxkamadaha ka shaqeeya iyo biliiska maxaa ku soo xiga tagaasileyd meel kasta adduunka joogaan wadan horta sirtiis dadkaas ayaa gacanta ku haya fahanteen marka waxa waaye dadkii soo shaqeeyay waxyaalo badan bay ogyihiin wax kastana in laga sheekeeyo ma fiicna sababtoo ah wax laga helayana ma jirto wax laga faa'iidayana ma jirto aan xumaan ahayn ilaahay subxaana wa tacaalana maba fiicnaba xisaaba cinda allah dadkan ilaahay baa la xisaabtamahaya wixii markaas ayagu muxuu ahayd wax qalada sameeya oo aan ka toobad keenin ayagay buugooda ugu qoran tahay ayaga ilaahay kala xisaabtamahaya marka idinkaa raacraacinina wadaadada waxaan jeclaan lahaa inay roolkooda ay galaan oo ah dalka iyo soomaalida la kala qaybiyey mafahanteen lana kala faniiniyey oo wada ehelka iyadoo aan meel u kala socon oo isdhashay oo qaraabaa hooyaday baa waxay dhihi jirta alla yaarxamo dad waaxidid iyo xigaaloy dad waaxidida isku baxay sababtoo ah anigu muxuu ahayd meelahan sokaanahay hooyadayna waxay ku dhalatay magaalada la dhaho eyl bal fiir intaan isku jirno anna waxaan ku dhashay baan u malaynayaa gallaadi magaalo gallaadi la yiraahdo baadiyaheeda maasha allah tabaarak marka waxa waaye dadku meelay u kala socdaan ma leh fahanteen meel la kala aadaya ma jiro dal iyo dibadba ehel baa la noqonaya waa la isguursanayaa saaxiib baa la noqonaya shirkaa la noqonaya waxaan waxa weeye qosol beenay bay muxuu ahayd noo hayaan dadka caddaanka ay tuulooyinka noo kala jarjaray soomaaliya ha la isjeclaado caruuraha iyaga ay badbaadsano muxuu ahayd ha la isku xirnaado ururadan badan faa'iido ma laha hal urur soomaalinimada u shaqeeya ha jiro oo markaas dadka isku soo aruuriya hadda wadankan anaka aan joogno kale urur baa ka jira laakiin wuxuu qabta allahu yaclam wa rasuulu ilaahay baa igu og magac soomaaliyeed oday sheekh cumar faaruq la yiraahdo dhintay baa dhisay xataa asagii looguma magac darin waxaa loo bixiyey soomaaliska rigis forbuund xataa ma ay dhihin muxuu ahayde faaruq forbuund inay dhahaan baa la rabay maadaama qofka wadamadan aan joogno qofkii wax xun sameeyana magaciisa lama tuuro qofkii wax fiican sameeyana magaciisa lama tuuro sababtoo ah waxay rabaan qofkii wax xun sameeyana si waxaas looga foojignaado caruurta inta loo qoro in looga sheekeeyo kii wax fiican sameeyana in hadhow laga sheekeeyo oo wixii iska taariikh noqdaan laakiin annaka qofka markuu wax fiican sameeyo fikraddii inta qabaaba lagaa xadaya haddaad wax sheegtid inta lagaa xado ayaan la joogaa dhag waxaa arkaysaa fikraddaadiyo koobiya bicturekoodii caadi ah iyadoo la wato marka walaalayaal soomaaliya meel kastoo aan joognaba ha laysku xirnaado ha lays jeclaado ha lays caawiyo waxyaalaha ceebta oo propagandada oo laysku caynaayo iyo foolxumada oo lacagta ama lagu raadinayo ama qofka aqligiisu halkaa la gashana ha layska joojiyo ha layska daayo ha layska joojiyo ilaahay baa risaq bixiya
fahanteen meel wax laga helaba meel ma la waayi maayo habeenkaad xabiyo biyo ahayd baa laguu qoray inaad baahan doontid intaa ku dhimanaysid intaa dhalaysid wixii ilaahay ku siinayo marka si fool xun yaan wax lagu raadinin si fiican haddaad xataa youtubeyada laga shaqaysanayo ma ahan dadka inaa muxuu ahayd waxyaalaha qaarkood ama barnaanka la keeno ama wax kasta lagu sheekeeyo mana fiicna dad iska aqli yar baa jira saan inii sheegay ma fahanteen oo aqligooda muxuudeeda ama ilaahayba dadka shanta farood ma simin marka walaalayaal hala kala xishoodo hala isjeclaado halayaan laysbarabagaanin qofkii markaas lay qofka u saara ama si subscribe u saarana waa walaal kaan u saarinna dhibaato ma laha walilaahi xamdi wax dhibaataa ma laha wixii ilaahay kuu qoraad helaysaa ma fahante ma fiiriyo iskuma kay xirna facebooka iyo muxuu ahaaye iyo kan kale muxuu ahaa midka kale oo cagaarka ah magaciisa ma aqaaniye iyo youtube wax iskuu kay xiran ma jirto ma kala jecli mahala iisa haddaad ii saartiin walaalahay famil ballaaran baama ka dhashay cid familkayga keliyaaba 5,000 ah markaaban iska dhaaf xabaryaraha iyo abtiyaasha iyo waxay dhaleen iyo adeerada iyo ilmo adeerada iyo 10 waa dhan yihiin mana yaqaaniin sababtoo bilow aadanka qaabba qof qolaba qaabba ilaahay oo abuuro xogaana waaba nala ku xifaalay wax la yiraahdaa xogaa waa iska dad iska ma fahanteen marka wax waa dhibaato ma laha qof walba 9 bilood buu ku dhashay qof cunadiisa subag lagu kariyana ma jiro gadigaya biyaan ku wada karsanaa muxuu ahaaye ninna ilaahay baa sibuu u abuuray nin walbaba ilaahay qaab buu siiyey nin walba ilaahay aqli buu u abuuray hal lays jeclaado iyo hal lays nimcaanin maasha allah la yiraahdo geed xataa haddaa aragtiin qurxoon maasha allah dhah caruurta qurxoon maasha allah dhah qofka aqliga badan maasha allah dhah culummada maasha allah dhah gabdhaha qurqurxoon maasha allah dhah wax kasta maasha allah dhah baabuurta qurxoon hays cuninina naag baa waxay ku tiri gabar oo wiilkaygu qabantay masaajid kula kulantay alla soomaalida ay tiri aynu xaasad baa ka buuxa sayta maxaa aragta sayta wejiyadooda iyaga dhan waxa waaye waxay leeyihiin mid madow waa aynu xaasadka maasha allah ma dhahayaan bismillaahi maasha allah ma dhahayaan bismillaahi tabaarak waryaa iska daayo isha iska daa isha qodax baa lagu matelay cirbad maasha allah dhaha oo iska daayo waxyaalaha kale falfalxumada kale oo laysku samaynahay farsamo aad baana farsamooyinka loogu dheereeya hadda farsamooyinka hala joojiyo waa la isfahmsan yahay hadda culumaa timid qof kastoo qof farsameeyaba kitaabkiisa bannaanka ilaahay keenahaya marka hala baqo hala xishoodo hala joogo waa aragteen gabadhii milyuun ahayd iyo kumanaal kale wax kasta bannaanka lama keeno laakiin ilaahay waa ka shifa ilaahay waa ka shifay qofkii qof dhibaato u geysta rabbi waa ka shifay haddaan hanuun u qornayna shartiisa allah naga duwo hanuun hadduusa u qornayna shartiisa allah naga duwo sidaas iyo muxuu ahaaye iyo macal alif salaama habeen wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo fiid wanaagsan iyo maqrib wanaagsan dhammaantiin waan islaamahayaa maca salaama maca saruuro